shirkadda biyaha boorama ee shaba oo ku gudajirtay dayactirka baan ay ku sameeyayso beebka degmooyinka magaalada boorama biyaha kala qaada ayaa fariin cod si uu diray maamulka dawladda hoose magaalada boorama ka dalbadeen in ay xakameeyaan bardiyash laga hordhisanayo guryaha magaalada boorama ee laga dulsayo goobaha ay marayaan beebka biyaha magaalada boorama qaada oo kuwaas oo hadii ay cilad ku timaadaan aanay jirin goob laga dayactiro waxaan ay ku wargeliyeen maamulka dawladda hoose boorama in arintaasi ay saameyn ku keeni karto in hadii cilad timaado ay xanibi karaan biyaha gaaraya degmooyinka boorama agaasimaha waaxda farsamada shirkadda biyaha boorama shaaba injineer maxamed abdi fariid oo warbaahinta la hadlay ayaa fariimahaas u diray maamulka dawladda hoose iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada boorama halkan aad arkayso hawshan ka socota waxa weeyaan beeb jabay oo xalay jabay ilaa imikana waa lagu jiraa sababtuna waxa weey meeshii beebka beebkii marayay ayaa waxa laga sameeynaa dhismayaal qeyra sharciya oo meel alla meel hadhow beebkii shaqadiisii laga qabto magaaladii oo dhan baacayn ka noqotay in la dhisto nin walba guriga hortiisa u dhiso marka magaaladaasi maanta qayb dhanba haraadan sababta waa haraantahayna waxa weeye waxqabadkii halkii aan wax ka qaban lahayn oo dhisma ka dhisan yahay ayay shaqadii ka socon laaday sidaa darteed waxaan odhan lahaa dowladdan hoose kantaroosho dhismayaashan waxa kaloo iyaguna jira dhammaan musqulaha waxa loo soo raray baraxa wadooyinka loo soo raray arrintaasina wax alla wax laga qaban karayaa ma jirin waxa weeyaan arrintaasi waxaan dawladda hoose odhan lahaa war shaqadaasi jidka beebkii baa maraya adeeggii dadkaa maraya in la magaranaysaa laga ilaaliyo oo laga yeesho siyaasad hufan laga yeesho ayaa fiican man leh.